خلاص كده وقفة ومالين تاريخية وأهم في جوال تدريب الشباب الآن في علاقتنا مع أصحاب المدن السياسي الآن تصنع شيء بليزي كتير ومرشح كل طبعا الشركة كوسو إسرائيل كأنها مدعوينه وكل سؤال فرص وكم يحصل مع الشيء سعيد حرب وهي شيء حافظ ولا حافظ أنت صوتي فيزكا كاريها مرشحة عدسك الصحافة يا هذا المرشح كذا من عبد الرحمن محمد بن الهيئة وحاول أن جعلها إلى تبدأ إلى مرشحين في كاريات حزبية الكاريات لسه طبيعية حزب الوطني يا عبد الرحمن محمد بن الهيئة إلى كل البلاد إلى صحافة السنة وقبل سؤال الإلكتروني وكتب الوضع على الإشاعة سيف الشرح وقتور بدأ وكان كذلك يستقبل كل ذلك يبقى الحيبة أيضا الحياة كل سؤال ثاني حسب ما يقبل ولي صحافتها سؤال الاستيشنال وهو يتطلب سؤال كهو كلام كان موبايلياش الفيشنال وبدي هم كان عيفيا ورياش هو عصنا ورقة يمشي سؤال أيضا بيصير وفيها طاقة كبيرة لعلها عالم وكيلة الهدف الجمهورية يعرف فيها ولاده بما تسمى يسوع ويا من السؤال الثاني ويلا مرشحة شغل الولاية الإسلامية وطلب وحجرها يدير سؤال التواصل مع العلماء السلام شغل وكنا تدوي ورمي البروة وحال مرشحة سؤال ويترسله ورحية القوة حزب الوطني إلى النساء المبادرة بحثها مدة صحافة الولاية اليوم مركب شغلة من الأخطاء سيدنا الكريم بلو ولاية اليوم فبعد سؤالي هنا يدخل الدكتور بسؤاله سألت بسم الله الرحمن الرحيم waxaan u mahadnaqayaa saxaafadda madaxa bannaan ee Somaliland iyadoo sida uu kaaliyaha musharaxa arrimaha saxaafaddu sheegay aan isla eegnay codsiga saxaafadda iyo anigoo diyaar u ah inaan si daahfuran ula hadlo saxaafadda waxaan ku faraxsanahay in kulankani noo suurtagalay waxba badan kaga noqon maayo barnaamijka siyaasiga xisbiga waxaan ku koobnaan doonaa maanta hawshan saxaafadda waxaan diyaar u ahay idinkoo metelaya dareenkii shacbiga inaynu fursaddan wada helno su-aalahana oo madax bannaan tihiin waxaana jecelaanaa wixii rayigayga inaan ku biiriyo guud ahaan waxaan halkan ka sheegayaa uun 3 xisbi qaran noo jira Somaliland oo tartamaya xisbiga wadani sumadiisu waxa weeyaan rajada shacbiga Somaliland taas slogan noo ah waxaan rajaynaynaa shacbigu inay nagu doortaan barnaamijkayga oo heshiiska aan shacbiga la gelin haddii la ka dhigo magacaygu waa Yaxya Sheekh Ismaaciil waxaan ka socdaa telefishinka Kalsan mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Irro waxaan jeclaystay in aan ku weydiiyo 2 su'aalood su'aashayda ugu horeysa waxaa jira 2 musharax oo adiga kula tartamaya Muuse Biixi Cabdi iyo Engineer Faysal Ali Xuseen Faysal Ali Waraabe adigu ka Cabdiraxmaan ahaan maxaad kaga duwan tahay ee aad doonaysaa in shacabku kugu doorto isla markaasina aad doonaysaa in aad dalka wax kaga qabato waa su'aashayda koowaad su'aashayda labaad qolyaha adiga kula tartamaya badi waxay kugu dhaliilaan kuguna tilmaamaan inaadan halgankii hubaysnaa ee SNM aadan ka qayb galin arintaasi maxaad ka leedahay wad mahadsan tahay Yaxya Sheekh Ismaaciil Kalsan TV وماتي هي إنك صار ثلاثة سؤال بكويدين يعني وليش لبضنا وأقول هي صدق هذا هذا الكلام سؤال شكواد صدق مشرح باتي أدو محد كيدو أنت هاي لبضك على صاحب هذا ترتميسه وحصلها هاي waxaa jawaabtayda ka bilaabaya
waxaan qarankan jawaabtii waxaan kaga bilaabaya waxaan qarankan usoo shaqaynayay 12 sannadood in ku dhow oo aan ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada waxaan leeyahay waayo aragnimada iyo khibradda kursiga lagu socdo waa kaga duwanahay waxaan 12 sano ee halkaa joogay isku soo waday golaha aan mas'uulka ka ahaa ee golaha wakiilada oo mathalaya 4 milyan oo qof oo shacbiga Soomaaliland ka mid ah waxaan isku waday si xigmad ku jirto in labada gole golaha guurtida iyo golaha wakiiladu ay wada shaqayn yeeshaan khilaafaadkii ka dhex dhalanayna in la xalilo waxaan isla wad ku guuleysatay hawshaas waxa kaga duwanahay waxa la soo shaqeeyay waaxyaha qaranka haday tahay fulinta oo la shaqeeyay laba madaxweyne iyo laba maamul waxaan ahay oday wax badan og waxaan ogahay xiriirka Soomaaliland la leedahay caalamka waxaan ogahay xiriirka waaxyaha qaranka waxaan ogahay wixii dalkan u qabsoomay iyo wixii aan u qabsoomin waxaan ogahay wixii qalloocday iyo siday u qalloocdeen iyo cidii qalloocisay waxaas leeyahay marka dhinaca kale laga eegana halkii aan fadhiyay iyo halkan ku socdaana wax ka yar 50 mitir bay isu jireen marka waxaas leeyahay labada oday kaleba hawsha aan ku soconno waan uga waay aragsanahay waan uga dhowahay waay aragnimadeediina waan leeyahay waxaan isleeyahay wax kaga haboon tahay labada saaxiibo kale su'aasha labaad waxa ay inaan ka qayb gelin halgankii hubaysnaa inana buwaanadu cashada carray lahaa maalin dhow ka jawaabtay su'aashaas waxay tiri dadku waa wada halgamayaal bay tiri yaan mujaahid ahayn waas leeyahay halganka la soo maray qayb badan buu lahaa mid qoriga qaatay oo markii halgamayay oo qoriga ku halgamayay ninkii reer miyiga ahaa ee xoolihiisa u qalayay kiisaadka iyo lacagta siinayay intaasi waxay ahaayeen halgamayaal ka qayb qaatay maanta waxay noqonay qaran waxaan qabaa qofka cashuurta bixiya ee siday tahay u bixiya inuu halgamo yahay waxaan qabaa ka mushaharada yar ku shaqeeya ee qarankan u adeega ee aan ku filayn qoyskiisa iyo caruurtiisa ee $100 qaatay 10 caruur leh inuu halgamo yahay ka dhib badan kii dagaalka bariga ku jiray waxaan ka mid ahay anigu halgamayaashaas faraha badan ee aan qoriga qaadan laakiin ka qayb galay halganka waad mahadsan tahay waxaa la yidhi hal la weydiiyo min 2 su'aalood baa lagu soo koobay maadaama waqtigu kooban yahay laakiin anigu waxaan weydiinayaa 3 su'aalood su'aasheeda koobaad waxay tahay shacabka Soomaaliland waxay aaminsan yihiin in muddooyinkii ugu dambeeyay ay isku dhex milmeen nidaamka dawladnimo iyo awooddii qoysnimo haddii ilaahay taladan kugu guuleeyo oo madaxweyne noqoto sidee ayaad u kala ilaalinaysaa oo aad xad ugu kala yeelaysaa nidaamka dawladnimo ee qaranka Soomaaliland iyo qoyskaaga su'aasheeda labaad waxa weeye dad badan waxay aaminsan yihiin in aanad dhaliilin madaxweyne Axmed Siinaayo ee aad dhaliisho kulmiye iyo meelo kale maxaad u dhaliili weydaa madaxweyne Axmed Siinaayo su'aasheeda saddexaad waxa weeye wuxuunbay la mid tahay su'aalihii hore markii 60kii ay Soomaaliland xorriyadda qaaday waxa lagu masaalay hasheena maandeeq haddii si cadaalad ummadda lagu qaybiyo dhammaanteen wayna wadeeqaysaa ma ballan qaadaysaa in hashaas maandeeq ee qarannimada Soomaaliland lagu masaalay inaad ummadda haddii aad madaxweyne noqotid aad si cadaalad ugu qaybisid oo qoyskaaga iyo reerkaaga iyo inta kugu xiran aanay ka faa'iidi doonin oo kaliya ku faraxsanahay su'aalahaasi sida uu sheegay maxamed waxay weegiin kuwa ka turjumaya dareenka shacbiga iyo waxay dawladnimada kala kulmeen
توجه الرئيس أودي قرنك يقويسك صوت قابية مدحوينها بقى بس كم الماء ما نفهم سنة هاي وعن شعبك وبيامينية إن أود قرنكو أي كوكب نان دونتو عدي شعبك ودورته إنه هجامي وعن شعبك وبلغ قاضية إن قويسكي وحرادة كويا الله إن هوشاس إن قويسكي حلك عن هيو وح قارة أما دنقارة أما وحكب أحسن تقولي المواطن ماذا أنا أود أكهلي ما ربنا غاضي شعبك سؤال شلون واضح هذا محل دليل ويدي مدحوين السيلانيو runtii madaxweyne Siilaanyo waan ka warqabnaayo taariikh weyn ku leeyahay dalkan oday soo halgamay wadankana de madaxweyne ka ah waxa isleeyahay kamaana dhalin line xisbi ahaan waan tilmaamayna inta dhalilaha xukuumadda laakiin waxa laga yaabaa de xukuumaddiina saa ka madax waa laga yaabaa sidii kulmiye berigi hore u qaylinayay inaanu qaybin oo meelaha gaarkoodna aanan gaadhin laakiin waxa isleeyahay xisbiguna kama dhalin line waana tilmaamayna haddana tilmaanta iyo dhaliishu way socotaa dowladnimada oo inta badan ku metelo maadaama aynu xoolo dhaqatanahay hal maandeeq la yidhaahdo oo loola jeedo qaranka Somaliland marka la soo koobo waanu ku celcelinay marar badan in shacbigu u baahan yahay inuu mudnaanta wada yeesho aanay cidina cid ka mudnaanin waxaan ballan qaadaynaa inaanu shacbiga saan hore u sheegnay la dhisto qaran loo siman yahay kaasi wuxuu ku iman karaa sanad cadaalad in la sameeyo oo mudnaanta aanay cidina cid la siinin mudnaan gaar ah oo dadku u siman yihiin manfaca oo dadku u siman yihiin xilalka oo dadku u siman yihiin qarannimada taas waa barnaamijka aanu shacbiga heshiiska kula gelayno waxaan ballan qaadaynaa inaanay cidina wax gaara ku helin inta aanu joogno xilka qaranka markaanu nimaadno xukuumadda aanu hogaaminayno haddaad ula jeeday ku soo dhawaaday reerkaagu mu ka badsanaya reeraha kale taasi waa maya cidina cid ka badsan mayso بدري كوسار ugu horeyn musharax madaxweyne waxaan jecelahay inaan kaaga mahadnaqo kulanka saxaafadda aad la qaadatay sida eebba yiri hal jazaa'ul ihsaan illa al ihsaan haddii aan taas kaga tago waxaan jecelahay inaan ku weydiiyo laba su'aalood su'aashayda koowaad qolyaha ku dhaliila waxay kugu eedeeyaan inaad tahay hogaamiye dabacsan arrinta maxaad kaga jawaabaysaa su'aashayda labaad waxaan jecelahay inaan ku weydiiyo waxaa jira shaqo la'aan baahsan oo dalka ka jirta oo qof kastaba ku warwaro noloshiisa arrinta waxaad doonaysaa inaad talada dalka aad u tartanto arrinta maxaa kaaga qorshaysan su'aasha hore jawaabteedu haa waxaan ahay hogaamiye dabacsan sababtu waa maxay ilaahay nabi maxamed markuu la hadlayay wuxuu ku yiri haddii aad tahay mid qalbi adag oo qallafsan dadku hareerahaaga ma yimaadeen manay fadhiisteen tusaalana uu fiican la qaadan karaana waa tusaalaha nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaan ahay nin shaqadiisa ku adag nin shisheeyaha ku adag nin shacbigiisa u dabacsan shaqalaanta waa dhibaato runtii ciriiri gelisay
shacbigeena gaar ahaan dhalinyarada intii xukuumadda kulmiye timay dhaqaalaheena hoos buu dhacay sicir barar badan baa yimi shaqalaantii way sii korodhay qodobada aanu qaadan doono waxaa ka mid ah inaanu samayno nidaamka howlgabka oo dadkii shaqada ma rabaan inay ka tagaan waxaa laga yaabaa pension agekii ama daadii howlgabka in 80% ay gaadheen shaqaalaha qaranku aniga iyo iniga waaweyn ba ka shaqeeya xafiisyada dawladda marka waxaynu u tagi waayeen wax xuquuq ay leeyihiin ama pension la siinaya homa howlgab ma jiro barnaamijka siyaasiga waxa noogu jira halkaa waxaa ka soo bixi doona shaqaalo badan inay galaan howlgab dabeedna dhalinyaradu ay halkaa buuxiso waxaan is leeyahay nidaamkeena haddaynu wanaajino oo ganacsigeena la hagaajiyo oo maalgashiga la hagaajiyo oo nidaamkeena cashuurta u qaadna la hagaajiyo shaqooyin badan bay awood u yeelanaysaa markaa xukuumaddu inay abuurto inagoon kaalmo dabadeedba helin sidaa daraaddeed barnaamijkana way ku caddahay siyaasad gaarana waa ka leenahay waxaanu kordhin doonaa shaqooyinka somaliland laga helayo gudaheeda aad iyo aad ba mahadsantihiin fifa hablaha raallihaada waa ku xigtaan وهاجا مدن قدومية أد بعض ما سنتهاي صار نوجا بشيء سؤال توصى إن صحافة مدح بنان أي كويديان أنا جو إن هولا فربضان أو بلا ماهي أي حلقان كويلان مقعي جوا فيصل محمد آدم فيفا وحكسر على تلفزيون كسومالي كيبل سؤال شيء وحويان إن بدن مسؤولين تدقاقا حسبية ذكلا كلمية يوعي جارهنا حسبك كلمية وحكوا ديان إن حديد لله هاي مدح دي مسؤولين تدلك سوماليا waynu ognahay in Soomaaliland shacabkeedu si weyn wax uga tirsanaya Soomaaliya samarkaasina ay dhaawac kala kulmeen maxaad iskaga difaacaysaa arinta waa su'aasheeda koobaad su'aasheeda labaad markaad goobaha fagaarayaasha aad kala hadlayso shacabka Soomaaliland waxaad ku celcelisaa inaad u taagan tahay Soomaaliland la wada leeyahay dad badan waxay isweydiiyaan waa tee Soomaaliland la wada leeyahay sidee isa ku iman kartaa waanad mahadsantahay gudoomiye su'aasha hore waxaan qabaa Soomaaliya ama Soomaali weyn anu ma rumaysnay in la iga baqayo muddo dheer baan xilka soo hayay dalkan haddana waxa ku socda kursigii ugu sarreeyay ee dalkani lahaa taas daraaddeed waxaan rumaysnahay in waxaas ay yihiin daacado raqiisa waxaan qabaa in barnaamijka xisbiga ay lafdhabar u tahay in Somaliland ay hesho aqoonsi caalami ah oo ah cutubka koowaad ee barnaamijka xisbiga waxaanu qabnaa xisbiga ugu dhow inuu ictiraaf u keeno Somaliland inuu yahay xisbiga wadani qolooyinka daacadahaas ku mashquulsanna waxaan soo jeedin lahaa inay wax kale ku mashquulaan waa ka warqabteen oo daacado sameeyay xisbiga kulmiye wariga Nairobi tagnay laakiin dhammaantood kuwaas waxay noqdeen wax been noqday oo aan sal iyo raatoona lahayn maalin weyn boorame markii ugu dambeysay tageen xisbiga kulmiye oo mas'uuliyiintii musharrax ba joogay khudbadii halka laga akhriyay nin baa khudbad akhriyay wuxuu xisbiga midnimada Soomaaliya waa xisbiga kulmiye musharrax uu joogay dhammaan mas'uuliyiintu way joogeen qof qolina kama jawaabin marka anigu dacaadeyn maayo laakiin de shirkooda bay ka lahaayeen xisbiga midnimada Soomaaliya waxa weeye xisbiga kulmiye anagu kuma naan dacaadeyn mar qura laakiin waxaan leenahay taa kuma soconee waxaan u soconnaa inaan Somaliland hogaamino
su-aasha labaad somaliland la wada leeyahay waa inkastoo yaro ekayd tii baandeeq hadday somaliland la wada leeyahay dadku waxa ugu badan ka cabanayaan waa cadaalad darro inaan dadku u sinayn somaliland baan la weyd musharaxa kulmiye kursi ka mida kuraasida wuxuu yidhi waxaan u barinay in la siiyo markii la siinayey baashe waxaan u barinay in la siiyo beeshaas waxaas leeyahay beel kursi loo baryayaa ma jiro dadkuna waa u siman yahay kuraasida iyo xilalka somaliland wada leeyahay waxay ku imanaysaa qofku inuu dareemo lahaansho iyo cadaalad loo sinaado somaliland manfaceeda iyo xilalkeeda iyadoo loo sinaado mudnaanteeda oo aanad cidina cid dareemin inay ka mudan tahay taasay ku dhismaysaa kuna imanaysaa annaguna ku samaynaynaa somaliland wada leeyahay haddii aan laba su-aalood ku weydiiyo su-aasha hore waxaad inta badan aad ku celcelisaa oo aad ku baaqdaa inaad ku dhawaaqayso ama aad samaynayso haddii aad ku guulaysato talada dalka isbeddel waxaana xisbigaaga ka buuxa siyaasiyiin kasoo shaqeeyay xukuumadihii kala dambeeyey ee dalka maxay tahay isbeddelka aad ku dhawaaqaysaa waa su-aasha koowaad su-aasha labaad haddii aan ku weydiiyo waxaa ugu badan ee codeeya waa haweenka iyo dhallinyarada haddii aad talada dalka ku guulaysato kelmadda maanta lagaa qoraa ee dhallinyarada iyo weliba haweenkaad halkan uga ballan qaadaysaa maxay tahay su-aasha su-aalo badan isku jiray hayde waa run isbeddel baan ku dhawaaqnay waxaana kelmaddu ka timi dareenka shacbiga oo dadku markaanu eegnay ereyga isbeddel waa dareen aanu ka qaadanay shacbiga somaliland waa dhab wasiiro badan baa soo galay xisbiga ama udba ka tirsanaadaan ama kulmiyaha ku soo jireen oo waa xaqiiqo jirta waxaa ku jirta axaadiisteenna annaasu calaa diini muluukihim wasiirada noo yimi ama kuwii hore dowladdii hore ka tirsanaadeen ama dowladdii kulmiyaha ka tirsanaadeen waxaanu heshiis ku nahay inayna koodii hore iska ilaawaanoo barnaamijka xisbiga hadda jira ee isbeddelka ku salaysan inaanu ku wada shaqayno waxaan qabaa inay qayb ka noqonayaan barnaamijkaas waxay ku shaqaynayaan barnaamijka aanu shacbiga kula gelayno anigaana ku hogaaminaya isbeddelkaas qofkii daan markaa isbeddelka la socon karayn xaq buu leeyahay inuu ka hadho marka waxaan qabaa waxba nagaga xumaan maayaan wasiir buu kulmiye ka ahaa ama udub ka ahaa laakiin wuxuu hadda heshiisku yahay inaanu dareenka shacbiga oo isbeddelka ku doonayo ka wada shaqeyno haddii ilaha yidhaahdo barnaamijka iyo xisbiga intiisa badan baa imika haddii la eego dee haykalka xisbigana dhallinyaradu markii hore waxaa isla uga yaryihin laakiin marka la eego siduu dhisan yahay xisbigu iyo xilalka ugu sarreeyaba dhallinyarada kaga badan odayaasha haweenkana waxaanu doonaynaa kor soo qaadno waxaanu ballan qaadnay 30% maamulka dawladda inay ka qayb galaan haweenku insha Allah targetkaasi ama yoolkaasi waanu fulinaynaa wixii duruufta naga hor yimaadana waa eegaynaa laakiin ku talagalkayga waxa weeye in la fuliyo waxaan ku dhiirinayaa haweenka iyo dhalinyaraduba inay hore soo fadhiistaan oo ka qayb galaan siyaasadda waayo hadday dub hadhaan waxa laga yaabaa halkay ku socdaan inaanay gaarin
بسم الله الرحمن الرحيم magacaygu waa xamdi xaaji October waxaan ka socdaa telefishinka Universal gudoomiye marka hore aad baan kaaga mahad celinayaa in aad su'aalo u ogolaato warbaahinta madaxa bannaan laba su'aalood oo kaliya ayaan ku weydiin doonaa su'aashayda koobaad waxa ay tahay haddii laga guuleysto doorashada ma aqbalaysaa natiijada ka soo baxda su'aashayda labaadna waxay odhanaysaa nidaamka xisbiyada badan waxaynu samaysanay inaynu kaga gudubno habka qabaa'ilka wadooyinkan dambe waxaad moodaa in xisbiyadu ay tartan ugu jiraan in ay kor u qaadaan qabyaaladda iyaga oo beelo u qabanaya shirar ay leeyihiin beel heblaayo waxa ay ku biirtay xisbi hebel iyo waliba salaadiintii u xubsiibtay kamid ahaanshiyaha xisbiyada wixii dhacay way dhaceen ma laga yaabaa in xisbigaagu inta ka hadhay doorashada uu ka baydho dariiqaasi waxay fiican waxaan de kulliba soranaynaa oo xaqiiqada ku dhisan inay yihiin xisbiga iyagu mana dhiiri gelinaya qabyaalad waanu doonaya inuu bedelo mujtamaca somalilandna waxaanu doonaynaa inta dee diintu ogoshahay in qabyaaladda lagaga dhaqmo ama reernimada oo litacaarafu dadku in isku garto taana insha allah waynu ka guuri doonaayo waa tan aydhiyada cusub la sameeyey imika weli dadku halkaa hoose inay reer hebel yihiin ama kamay guurin laakiin waanay ka guureen marka dhinac laga eego oo anigu dee musharax baan ahay ilmaadeeradii qaar baa la jooga muuse weliba aad noo dhaliila waa ka warhaysaa ilmaadeeradii muusena qaar baa nala jooga marka dadku choice bay hadda leeyihiin inaanay ku dooran oo keliya qofka qabyaalad taana waxaan u arkaa horumar oo tallaabooyinkii ugu horreeyey inu kaga guurayno nidaamkii reeraha laakiin markay eegaan dadku masaalixooda ama deegaanba haddaynu bedelo ama reer waa laga yaabaa inay markay qiyaasaan doorashada socota inay de iyagu wax kala doortaan anuta aad leeyahay waa dhibta way tahay waxa weeye inuu reer hebel annagu aan ku biirnay xisbigaas in laga guuro waan qabaa inuu dhiirigelina waan qabaa inaynu hirgelinina waan qabaa laakiin weli shacbigu taas bisaylkaa muu soo gaadhin annagu qabyaalad ugama jeedno cod baanu doonaynaa taageeraanu rabnaa marka waxaanu filaynaa qasdigaygu waxa weeye inaanu taageer helno magacay sitaanna cid lagu xumayn maayo laakiin kaan u soconnaa waxa weeye in dadka xisbinimada marka dambe aamino oo halkaana laga soo guuro bulshadu weli way qaybsan tahay ama xisbiyada ha ku qaybsanaadaan waxaan ku soo oodaya halkaas annagu xisbi ahaan waxaanu qabnaa in qabyaaladda lagaga guuro tallaabooyinkii lagaga guurayeyna ay tahay axsaabta in nidaamka axsaabta la xoojiyo in nidaamka qarannimada loo guuro waxa weeyaan arrinta xisbiga iyo barnaamijkiisana waa ku caddahay insha allahu maalin qurana dee rom laguma dhisin bay dhahaan gaaladu waxay la tahay arrintaasi diyaar baan u nahay xisbi ahaan inaanu arrintaa dhiirino shacbiguna nagu taageero su-aasha kale waxay haddii lagaa helo doorashada ma aqbalaysa natiijada waxaynu doonaynaa doorasho xora oo xalaala oo aan madow ku jirin taasi markay timaado diyaar baan u nahay natiijo kasta oo soo baxda inaanu aqbalno haddii ilahay ka magacaygu waa cismaan axmed cismaan kana socda tv-ga star gudoomiye aad baan kaaga mahad celinayaa kulankeeda warbaahinta u qabateen su-aalahana lagu weydiinayo anigu waxaan ku weydiinayaa laba su-aalood su-aasheeda horena waxay tahay gudoomiye muddo 12 sanadooda ayaad xilka golaha wakiilada haysay ma jirtaa waxaad is leedahay maanta shacabka Soomaaliland way kugu xasuusan doonaan oo uga tagaysid dadka qaarkiina waxay kugu dhaliili jireen in xeerar badan ay kugu baaqdeen intaad golaha joogtay su-aasheeda labaadna waxay tahay inta badan dadka xisbigaaga ka taga waxay kugu dhaliilaan xisbigu ku jira nusdambeed oo kaga awood badan cid kasta
sidoo kalena aad kaga baxda heshiisyo aad la gasho arrintaana wax ma ka waa run muddo dheer baan joogay golaha wakiilada waxaa laga yaabaa cid kastoo maamul haysata ama qabatay in la dhaliilaa waa arrin caadi dhaliishaasina midna waa run midna run maaha anigu waxaas leeyahay waxaan dhisay waan ku guulaystay intii aan joogay 12 sano inaan qaranka u dhiso golo wakiilo oo casri ah oo nidaam ku shaqeynaya markii aan imi golaha wakiilada xafiisyo may lahayn xildhibaanadu gudiyadu xafiisyo may lahayn shirgudoonku xafiis qul wada adeegsan jiray saddexda isku xiga aniga iyo labada ku xigay agab uu ku shaqeeyay ma haysan computer ma oolin xoghayma ma jirin library ma jirin waxaan qabaa inaanu casriyeynay oonu ka dhignay attendance-ka maanta waxa lagu qaadaa farta wuxuu la mid yahay golayaasha kale ee dunida marka taa laga tago dastuurku wuxuu kala qeexayaa waaxyaha qaranka waxay qabanayaan qaar baa laga yaabaa inay yidhaahdaan guddoomiyuhu waxba ma qaban dastuurku shaqadu ii diray kuma jirto inaan MCH dhisto ama waddo dhisto ama iskuul dhisto shaqada loo diray baarlamaanka waxa weeye golaha xeer dejinta koowaad golaha wakiilada saxaafaddu si madax bannaan ha u baadho waxaan isleeyahay xeerarka Somaliland la sameeyey ilaa 1991kii ilaa hadda boqolkiiba 60 ama 65 waxaa la sameeyey intii aan odayga ka ahaa golaha wakiilada taa macnaheedu waxa weeye intii ka horreysay oo dhan waxaa laga yaabaa dee 1/3 baa la sameeyey marka waxaan isleeyahay cid aan xog badan hayn ayaa tidhaahda xeerar lama samayn weliba waxaa ka helaysaan website-ka baarlamaanka haddaa imika gashaan iyagoo ku wada jira baa ka helaysaan waan soo saaray muddada aan joognay in ka badan 200 resolution oo shaqooyinka qaranka u baahan yahay ka mid ah waxaan isleeyahay dee shaqo ahaan marka la eego golihii ugu waxqabadka badnaa buu ahaa dhaliishu maamulkay la socotaa laakiin waxaan isleeyahay marka golaha la eego golihii ugu waxqabadka badnaa ayuu ahaa dhaliil kastoo jirta dhaliil muu lahayn ma odhan karo goluhu laakiin marka laga hadlayo waxqabadka intuu qabtay inaynu xusno oo caddayno aynu u baahan nahay waxaan isleeyahay waxaad uga tagtay qarankan golo tayaysan waxaan qabaa shaqaalaha golaha wakiiladu inay yihiin shaqaalaha dawladda kuwa ugu tayo wanaagsan waxaana qabaa inay yihiin kuwa ugu mushaaro badan shaqaalaha dawladda marka waxaan isleeyahay golo dhisan baan dhaxalkiisa ka tegey oo qolada soo socda ku hawshoon mayso maanta guddi kasta waxay leedahay xafiis guddi kasta waxay leedahay xoghayn guddi kasta waxay leedahay agabkii ay ku shaqeynaysay kombiyuutarada ahaa library casri aan samaynay weli magacyo casrina waanu samaynayoo dadku ma caajisayaan inta shaqeynaya hadda halkii ka shaha doonan lahaayeen haddii aan la yidhahdo mustambeedka waxay la tahay waa la doondoonayoo qolooyinkii isbahaysigu markay noo yimaadeen bal doondoona baan ku nidho way soo waayeen mustambeedkii qoladii soo baadhay waxaa ka mid ahaa muniir iyo xirsi iyo qolooyinkii maxamed biixi iyo kelimadaasi waxay iska ahayd propaganda haddii malaa kulmiyaha la weydiiyo mustambeedka annagu mustambeed mali waana la doonay waana la soo waayey mana jiro waa mahadsantii بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka bahda warbaahinta iyo qaybaha kala duwan ee halkan ka soo qayb galay anigu hal su'aal baan ku weydiin doonaa insha Allah taala waxa tahay musharax u tartamaya
mansabka ugu sarreeya dalka oo ah madaxweynenimada somalilan maanta iyadoo ay ka jiraan baahiyo badan haddana baahida ugu weyn ee maanta somalilan qabta waa aqoonsi caalamiya oo ay ka heshaa adduunyada ka musharax ahaan adiga iyo xisbigaaguba dariiq caynkee ah ayaad u maraysaan ictiraaf raadinta somalilan waad mahadsan tahay dariiqda loo marayo ictiraafku waa dariiqyo la tijaabiyey oo duniduna ay soo martay dhammaanteed dad shucuub badan oo doonatayna ay ku heshay waxaan is leeyahay waa laba qaybood oo qaybta gudaha muhiimsan yaan laba ictiraafsanaanin laakiin dee shacbigaa doonaya inuu ictiraafka helo waxaa ugu muhiimsan sharciga ma ku dhaqmaa mise kuma dhaqmo sharcigu isagu samaystay hadda mid kale maaha ma ku dhaqmaa mise kuma dhaqmo waxaa ka mid a ma daahfuran yahay oo ma xisaabtama qarankaas daahfurnaan ama transparency waxa la yidhaha ma jira waxaa ka mid ah xuquuqda aadamaha meesha uu ka taagan yahay waxaa ka mid ah saxaafadda xorta halku ka taagan yahay waxyaabahaasi waxyaabaha dhiirigeliya ama hakiya ictiraafka bay ka mid yihiin markaa waxaan qabaa tallaabada koowaad inay tahay inaynu gudaha hagaajino tallaabada labaadna waxa weeye wixii dibadda nagaga xidhan oo ugu muhiimsan tahay in wixii aynu kasbannay qaran baynu ahayn soo jiray 30 sano saaxiib baynu kasbannay dalal baynu kasbannay waxaad moodaa intii kulmiya yimi saaxiibadii bar baynu luminay dalalkii bar baynu luminay annagu waxaa noo qorshaysan in la soo celiyo kalsoonida beesha caalamka si ay noogu suurto gasho inaynu ictiraafka ama hadafka ugu weyn shacbaniga leeyahay waxa weeye inuu noqdo qaran madax bannaan waxaan qabaa haddaynu taa gudaha hagaajinno oo mar walba la tigareeyo dowladaha waaweyn mar walba waxay eegayaan arrimahan hore sheegay gudaha halkaad ka taagantahay waa inaanu jirin musuqmaasuqa halkaad ka taagan tahay iyo la dagaalankiisa markaa waxaan qabaa gudaha arrimahan sheegayna haddaynu hagaajinno intii aan xilka hayay waxaa ka mid ahaa un dadkii Soomaaliyeed u shaqaynayay saaxiibo badan oo arrintaa qawaday intii dii kulmiye joogeen waa jiraan xiriir badan baan la leenahay waxaanu ognahay xiriirka Somaliland iyo beesha caalamka waxaanu qabnaa wixii la waayayna waa soo celinaynaa gudahana waa hagaajinaynaa dabaddana saaxiibadana waa soo celinaynaa ictiraafkana waa keenaynaa haddii alla ka dhigo xamse aad baad mahadsan tahay cabdiraxmaan maxamed cabdille caro musharax xisbiga mucaaradka wadani anigu waxaan leexan dhinaca arrimaha bulshada somaliland iyo shacabkeedu muddooyinkii ugu dambeeyey waxay khaatiyaan la taaglaayeen dhinaca nolosha bulshada caafimaadka iyo biyaha dadki waxay u kala qaybsameen laba dabaqadood mid sare iyo mid hoose oo dhibaato nolosha adag baad soo food saartay haddii talada waddanka ilaahay kuu guuleeyo cabdiraxmaan maxamed cabdilaahu maxaad leedahay hooyada ubadka iyo aabbaha dhibaataysan waxaa iyo waxaasan u qabanaya waad mahadsantay nuxurka dowladnimadu sideedaba waa sidaad xukuumaddu ugu adeegto shacbigeeda oo ay wax uga qabato adeegyada aasaasiga ah ee bulshada uu ka mid yahay biyuhu uu ka mid yahay caafimaadku uu ka mid yahay waxbarashadu iyo dee kobca dhaqaalaha
caafimaadka beryahan dambe waxaa is leeyahay waa qodob muwaadin kasta uu tabayo waynu ognahay in dalka ay ku soo bateen cusbitalo badan oo gaar loo leeyahay oo aan aada u habaysnayn waxaynu ognahay in adeegyadii laga bixinayay cusbitalada dowladda oo ah kuwa ingiriisku inooga tegay aanay jirin waxaynu ognahay in muwaadinku uu dhib ka muto hadduu tago xitaa kii dowladda hadduu u yaraado waxaa laga yaaba in soo iibso waxyaabihii basic ahaa ee dee isagu waxaan halkaa ka leenahay kolleyba siyaasadda xisbiga ee barnaamijkiisa ku cad in bulshada la gaadhsiiyo laakiin waxaan ballan qaadaynaa in adeega aasaasiga ah ee caafimaadka la gaadhsiiyo dhammaan iyadoo qarankan iyadoo la eegayo sida loo kala baahi badan yahay waxaan qabnaa biyuhu inay yihiin qodobka ugu muhiimsan ee ku xidhan yahay caafimaadku ku xidhan yahay waxbarashadu ay ku xidhan tahay warshadayntu iyo horumarku intuba siyaasadda xisbiga waxaa ka mid ah biyaha roobka inaynu qabsano waxaana qaba haddii aan ka shaqayno waynu samayn karaa hargeysa haween idinku dhalinyaro ahayd nin badha saab ahaa oo joogi jiray markii waddadaa la sameynayey berbere iyo hargeysa oo bilo rafle la odhan jiray qoladii waddada sameynaysay wuxuu yihi cagafyada amaahiya dhowr wiig dabeedna dooxaa hargeyso halkaa hore ka xidhay meesha dhaamka la yidhaahdo hargeysa berigaa dooniyay yeelatay yaa doonidii jacaylka la odhan jiray marka waxay la tahay haddaynu biyaha laakiin dee wax cilmi kuma samaysnayn oo camuudii unbuu sameeyey laakiin mudduu jiray waxaan qabaa haddaynu biyaha qabsanno wax badani way inoo hagaagayaan arrinta ugu muhiimsan asle shacbiga dhibaatada weyn way soo gaadhay maanta oo noloshooda ciriiriga gelisay ee kii boqolka dollar qaadanaya konton ka dhigtay waa arrinta sicir bararka sicir bararkana waxyaaba badan baa laga yaabaa inay kalifeen daabacaadda lacagta waa ka mid xaddaafka ahi awoodda sicir bararka inta badan waxaa regulate gareeya ama xukuma bangiyada dhexe bangigeenii dhexe awooddii maanta ma leh waa meel uun cashuurta dee shacbiga laga soo ururiyo lagu ururiyo waxaanad moodaa mana maamulo lacagtii adkayd ee ahayd in isagoo maamulo oo xukuumadda maamusha lacagtii adkayd marka waxaanu tallaabada ugu horeysa sida shacbiga u qabta waa in la xakameeyo sicir bararka iyo lacagta awooddii bangiga la soo celiyo noloshiina caadi lagu soo celiyo arrimaha adeegana waxaanu qabnaa oo noo qorshaysan in boqolkiiba boqol ma odhan karno waa wada hirgelinayna laakiin aanu bilowno inuu qofku helo oo hooyadu hesho meel ay ku musho oo qofka soo dhaawacma uu helo meel laga daweeyo oo basic cusbitaladana kolba dhaqaaluhu siduu inoogu saamaxo iyo inagoo ku xisaabtanayno beesha caalamka waxay la tahay waxaynu fushan karna inay tahay بسم الله الرحمن الرحيم aad baad u mahadsan tahay waan kaaga mahad celinayaa kulankan aan su'aalaha kugu weydiinayno ugu horreyn waxaan jecelahay inaan ku weydiiyo waxaad joogtay golaha baarlamaanka muddo gaadhaysa 12 sano golahaasi markii aad ka tagtay doorasho ayaa ka dhacday khilaaf aad u xoogan baa ka dhashay taasoo ay u maaro waayeen golayaasha abwaanada guurtida maxkamadda sarena ay ganafka ku dhufatay adiga siday kugu soo gashay inaad khilaafkaasi soo afjarto taasi waa su'aasha kale waxay tahay madaxweynayaashii u kala dambeeyay Soomaaliland intii loo gudbay nidaamka doorashooyinka ma jiro madaxweyne muddaxileedkiisii ku qabtay doorashada markii uu dhamaystay hadiiba ilaahay kugu guuleeyo oo aad noqoto madaxweynaha dalkan bulshada reer Soomaaliland ma u ballan qaadaysaa in doorashada aad ku qaban doonto xilligeeda waad mahadsan bismillaahir rahmaanir rahiim markii aan ka tegay gudoomiyaha golaha wakiilada waa ka warqabteen
dee sida caadada ahayd ama sharcigu qorayo in la doorto weeye guddoomiye cusub wax badan kaga noqon maayo laakiin hawshaa ka dhacday waa ka wada warqabteen hawl qarsoodiye ma ahayn waxaana xaqiiqo noqotay in musharaxii markaa u sharaxnaa allah u naxariistee abdiraxmaan talyalle uu ahaa ninkii ku guulaystay guddoomiyenimada hase yeeshee wax lagu dhawaaqay baashe maxamed faarax guddoomiye noqday isagu markaas markii la baaray arrintaa waxaa la caddeeyey 39 codeeyeyba in la soo helay oo kamaradaha hortooda yimaadeen ay xaqiijiyeen inay codka siiyeen allah u naxariistay cabdiraxmaan talyalle arrintaa anagu eegayna dee duruufta lagu jiro doorasho lagu jiro aada u banaan buunbuunin laakiin waxaanu isku daynay in xal qaranku ka gaadho arrintaas inta badanna khilaafaadka golaha guurtida ayaa ahayd ciddii xalili jirtay golayaasha marka arrini ka dhacdo golaha guurtida arrintaa uu ka gaabsaday wuxuu ku teliyey in maxkamadda sare loo diro arrintaas maxkamadda sare waa loo tegey xisbigu waa u tegey guddoomiyaha maxkamadda uu la hadlay wuxuu yidhi soo qorta kayskiina kayskii waa la qoray maxkamaddu way soo celisay waxay tii ka garna dhamayno waxaan is leenahay maxkamadda culays baa la saaray ilkadeeda waxaa noo muuqday arrintaasi xukuumadduna dee way hadashay waxay tidhi waxaanu raacsan nahay musharaxa xisbiga kulmiye waxaa noo muuqday arrintaasi hadday sii jiisato inaanay dalka u fiicnayn somaliland waxaa looga bartay tanaasul mararka qaarkood aynu ku guulaysanay aynu kaga duwanayn soomaalida inteeda kale marka anagu odayaal ahaan markaanu shiray aanu isku noqonnay xisbi ahaan allah u naxariistee cabdiraxmaanna uu ahaa nin aada iyo aada ugu dabacsan arrimaha somaliland waxaanu garannay inaanu anagu ka hadhno inkastoonu helnay kursigaas waxaa laga sheegayey maxkamad laba hooye isku qabsadeen oo xaakimkii markuu ku wareeray yidhi waa ii kala goynaya dabeedna tii dhashay tidhi iska sii taa kale marka halkaasa somaliland intay somaliland kala go-y lahayd waxaanu go-aansanay inaan somaliland dhibi soo gaadhin kursigana insha allah waa la heli doonaa mar kale aanu somaliland ku burburin ama dhibaato ka weyni soo gaadhin waa arrin aanu isla wada qaanina way ahayd odayaalna waa ka ahayn anna oday baan usii ahaa waxaan arrintaa u yeelnay badbaadada somaliland waana hambalyeynayaa saaxiibkay baashe maxamed faarax oo dadda guddoomiyaha laakiin waxaa noo talaanu ku guulaysanay markaan jawaabta ka jawaabo talaanu isugu nimi taladii baan isla qaadanay taladaasaa guusha keentay muddo kordhinta horena waan u ballan qaadnay haddana waan ku celinayaa muddo xileedkaa la doortay madaxweynaha wax ka badan ma dhaci karto muddo kordhin dambena halkaasaa ugu dambaysa tiis kulmiya sameeyey baa insha allah ugu dambeyn doonta muddo kordhin dambe golayaasha kalena sidaasay noqonayaan maaha madaxweynaha qura baarlamaankuna muddo xileedkiisu buu joogi doonaa golaha deegaankuna inta la doorto buu joogi doonaa waa inaynu samaysano calendar adduunku goormay doorashadu dhacaysa laisma weydiiyo waa la ogyi doorashada dambe waa intay dhacayso marka calendarkaasaynu samaysan doonaa haddii ilahay ka rabo cali
marka hore waan idin salaamayaa dhammaantiinba guddoomiyaha iyo saxaafadda waxaa jira musharax kasta marka uu kursiga doonayo annaga saxaafadda wuuna xodxotaayo wuxuu idhahdaa waxbaan hagaajinaya marka dambena sida dusuudda allabariga ayaa marka loo baahda un la soo qaadaa oo meeshii markii hore la dhigay laga soo qaadaa maxaad u ballan qaadaysaa suxufiyiinta mar dhow in xuquuqdooda ama xuquuqda ay yeelan doonaan oo aan laga daynayo xadhigan mar walba dhaca waxaan ku daray su-aasha horta markii hore tii ictiraafka waa isleeyahay waxyaabaha dee dunidu qiimayso waa ka mid madax bannaanida saxaafadda marka haddaanu qaranka u doonayno madax bannaani waa ilata qodob muhiimo beesha caalamkuna ay rabto inay aragto weeye insha allahu intii kulmiya idinka xidhay idinka xidhi mayno waa la shaqaynaa saxaafadda madax bannaanideeda waa ilaalinayna haddii alla ka dhigo faysal waa macallinkaygii anu waxaan ka mid ahaa kolley suxufiyiinta waaweyn ayaan ka mid ahay dhallinyarada qudhoodu si wanaagsan ayay u yidhaahdeen oo ay su-aalaha ay ku weydiiyeen waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo anigoo ka tarjumaya dareenka dadweynaha waxaa la leeyahay labadiinan xisbi mucaarad ma tihidin mucaarad xoog leh oo dareenka ummadda muujiya sidaa darteed xataa idinka ayuu khilaaf idinku dhex jiraa sidaa darteed waxa weeyaan dareenkii dadweynaha ma muujinaysaan su-aashayda labaad waxa weeyaan maxkamadda waa nashuushadayseen sifal seerfanka waa nashuushadayseen haddii laydinka helo doorashooyinka maxaa idinka yaalla ma aqbalaysaa natiijada sida dee la filayey ama la filayo xisaabta mucaaradkii waa isku platform waa israacaan mana kala maqnin boqolkiiba boqolna ma wada soconno marka qodobkaasi intaasan kaga baxaya tan cidna horta anigu ma inayna shushadaynin maxkamadda sare dhowr xukun bay samaysay oo kii ugu horreeyey waxaanu qabnaa inaanu ku qanacsanayn oo ahaa in dee axsaabtu ay sharana qabsan karto shirina karto berigii aanu shirka qaran wadnay bay haydo kanna kama garnaqinba dee kan dambe maxkamaddu kama garnaqin way soo celisay hadday kaga garnaqdo markaas umaanu dee garta ama ku farx ama ku qanci lahayn ama aanaan ku qanaaneen imika ina shuushadayn mayne de waxaa laga filayaa cadaalad maxkamadda sare oo maxkamaddii dalka ugu sarreysay weeye dee kenya waa arkaysay maalintii dhaweyto wixii ka dhacay maxkamadda sare ayaa badbaadisay dalka waxaan rajaynaynaa maxkamadda sare dhexdhexaadnimo iyo garnaq wanaagsan baanu ka rajaynaynaa insha allahu waanay samayn doontaa annaguna intaasaan ka rajaynaynaa wax kaloo hadda aan u sheegaya ma jirto civil serviceska dee sharci baa inoo yaallo madaxweyne waa kii soo saaray laakiin muuse markuu safarka u baxayo ilaa hadda iyadoo wareegtadii lasoo saaray shaqaalii dowladda way la socdaan marka waxaanu soo jeedinaynaa uun dee sharcigana ha aqbalaan wareegtada madaxweynehana ha aqbalaan haddaanay aqbalayna waa in tallaabo laga qaada intaasaan iyaga ka odhanaya